keenan aynu maanta ku hadlaynaa wuxuu daaran yahay shaqaaqo yaroo saddexdii bishii saddexaad ka dhacday halkan ceergaabo dusheeda oo qolada maamulka Puntland iyo jamhadda qardho lagu ururinayaa ay yimaadeen soo galeen deegaankan biyo guduud dushiisa. Ninka sarkaalka ahaa ee ciidanka qaranka ahaa ee baxsiga ku maqan ee qardho ku jooga ee jamhadda iyo dhallinyarada ururinaya si uu dhallinyarada uu majar habaabiyey indhahooda meel kale ugu jaheeyo. Wixii uu ballanqaaday uu yidhi mushahar baa laydin siinayaa, qoryaa laydin siinayaa, beenta ahaana oo ul ay jiha kale ugu jeestaan. Markii uu waayey wuxuu keenay inuu marba dul yimaado ceergaabo dusheeda. Maanu kumaanu talagelin annagu inaanu imaatinku halkan yimi iyo cararkii uu tegay xubeero waddada ka qabsaday inaanu ka hadalno kumaanu talagelin, laakiin isagaa xalay hadlay. Waxaanu ka hadlay inuu horseed u ahaa oo uu sahminayay abaare iyo beerdhaamis. Horta abaare iyo beerdhaamis baabuur tignika lix baabuur oo tignika oo qardha laga soo diray oo gaashaaman oo magaalooyinka rasaasaynaya oo ciidamada qaranku meeshay doona meeshay degan yihiin garanayo oo aan ciidanka qaranka abaarayn ee dadka shuqashuqaynaya oo calan yaroo madow oo buluuga gacanta ku sita. Ninkaas sarkaalkii isagoo calan yaroo madow oo buluuga gacanta ku sita buu yimi meesha la yidhaahdo biyo guduud kooneeda. Dadkiibuu u yeedhay dhowrood qof buu u yeedhay, wuxuu yidhi waxaynu nahay oo calankaasaa ina xukumo oo waxaanu ka tirsanay federaalka. Dadka reer biyo guduud ee oo degmada ceeregaabo ka tirsan waxay ka tirsan yihiin xukuumadda Soomaaliland, degmada ceeregaabo, gobolka Sanaag, dadka xiray Xingalool, dadka reer Damalla Xagare, dadka reer Yube, dadku waxay ka tashadeen aayahoodii iyo dantoodii ka tashadeen inamadoodii yaraa ee la khalday ee la geeyey meesha layhado qardho ee layi lacag baa laydin siinayaa ee lacagtii iyo qoryihii iyo wixii uu beenta ku abaabulay uu waayey ayaa markay inamadu yidhaahdeen mushaharkii aad baa noo ballanqaaday mee, ayuu wuxuu ku jahaynayaa indhahooda inuu dhinac kale indha sircaad ugu sameeyo. Horta waxaan leeyahay ninkaasu dadka reer Sanaag ee nabadda jecel ee wanaagsani aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Yube ee aad iyo aad magaaladoodii diiday in shaqaaqa u dhex marto, idinkuna sida dadkaasu deegaanadooda u ilaashanayaan deegaankeena u ilaashada. Haddii aad ku soo noqotid jiidda gobolka Sanaag, mar dambe ku soo noqotid xuduudda Soomaaliland soo gashid, laga hari maayo halka aad joogto ee qardhaanu imanaynaa, qardho ayaanu imanaynaa. Qolada Puntland ee uu la joogo ee marba intay baabuur shidaal lagu soo shito xoogaa rasaas soo xambaarinaysana waxaan leenahay, haddaa gobolka Sanaag iyo dadka reer Soomaaliland ee gobolka Sanaag jooga iyo Soomaaliland farafarinta ka deen weydaan wadaadkaasi siduu u ordayo qardho idinku iman doonaa, deedna xabad waxay ka bilaabmi doontaa laamig iyo qardho. Amada yaryar ee lagu salcaamiyo dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda qardho dusheedaana waxaan leeyahay cid allaale cid wax idin sheeganaysa ma jirta. Madaxweynaha qaranku waa kii qof kasta oo dalkiisa ku soo noqda ugu baaqay cafiska ugu baaqay soo noqda, yaan laydin khaldin, cid wax loo sheeganayana ma jirto. Kuu sheegaynaa haddii aad ku soo noqoto, haddii aad ku soo noqoto dib kaaga dulqaadan mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ariga iyo geela iyo dadka deegaanka ah ee kala dilayay deegaankaasina ma ogola, ma ogola deegaankaasi. Xoolaha iyo dhibta uu u geystay ayaan ka xumahay, laakiin caarub waxaan u sheegaynaa inaanu haddii maanta ka dambaysaa cararka aanu iskula geli doonno. Gobolada hoonka garaacay islaamaha soo baxay calankaa yar baan idiin sidaabuyay, oo calanku muxuu ahaa? May garaasan caaraan ahaa wax guure lagu dowladna guure laguma soo geli karo calan aan cid ogolayna cid deesanka laga gelin maayo.